oo idinkaga imaanaya magaalada Edmonton. Maanta waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa qaybtii labaad ee dhaqaalaha iyo dadaalka dowladda Canada ay wado si ay u gargaarto dadkeeda marka la fiiriyo dhibaatooyinka dhaqaale ee la soo darsay dadka Canadiyaanka iyo ganacsigaba. waxa ay dowladdu qaaday tillaabooyin muuqda oo ay dhaqaalo ku bixinayso. sidaa darteed waxaan laba beri ka hor ka hadalnay dhaqaalaha ay dowladdu siinayso dadka shakhsiyaadka ah ee shaqo la'aanta ay ku dhacday iyo kuwa shaqadooda ay hoos u dhacday. toddobaadkan barnaamijka qormadan waxaanu kusoo qaadanaynaa haddii ilaah yidhaahdo ganacsiga iyo dadka iyaga hantida kale leh sida guryaha oo kale waxyaabaha ay dowladda Canada ugu talagashay. barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Axmed Xundubey oo isagu ah dhaqaalayahan ka soo shaqeeyay bangiyo badan oo kala duwan haddana ku sugan Calgary aqoon iyo oo ogaal gaarana u leh arrintan ay dowladda Canada ku dhaqaaqday. Axmed Xundubey kusoo dhawow Soomaalida Canada. جامعة أولاد ومهتسن تهاي وإن سلامة يا أديبا يدتك داودياش كتيرا برنامج كتيرا مركا أدبا ندين سلامة يا وكان قادنay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga inkastoo guryaha la joogo waan ogahay in haddana guryaha laga shaqeynayo ilmihii iyo reerkii ay joogaan. Axmed aan horeyba u galno dowladda Canada dhaqaalo badan ayay ku bixinaysaa sidii ay dadkeeda u caawin lahayd. waxaan horey uga hadalnay qaybta shakhsiyaadka iyo dadka shaqo la'aanta ay ku dhacday. hadda dhinacii businesska iyo dadka hantida leh sida guryaha oo kale guud ahaan sharaxaad gaaban naga sii qorshaha dowladda ay ugu talagashay. marka ugu horeysa horta waxani wuxuu ahaa maaragtay waa masiibo aan hadda ka horey loo arkin. marka la fiiriyo qiyaastii xooggeeda iyo sida ay maaragtay waddanka dhaqaalihiisa iyo cid kasta ay u taabatay waa arrin aad iyo aad maaragtay looga baqayo inay maaragtay ama u muuqato inay wax badan xagga dhaqaalaha ay ka naafayn doonto. صح si arrimahaas looga hortago dowladdu waxay keentay programmo ama barnaamijyo kala duwan oo arrimahaas la rabo in dadkii aysan meel cidla ah ku soo dhicin. waxaa ugu horreeyey midii loo sameeyey dadka shaqaalaha ah ama dadkii shaqooyinka ay ka dhumeen ama waayey shaqooyinkoodii dadkii ka shaqaynayay maaragtay meelaha caafimaadka iyo waxyaabaha la midka ah. waxaa intaa dhinac socday oo jira barnaamijyo ay ugu talagashay sidii loogu ilaalin lahaa inaysan burburin ganacsigii guud ama ha noqoto midka loo yaqaano ganacsiyada yaryar ama kuwa loo yaqaano ganacsiyada waaweyn oo shirkadaha waaweyn oo laleeyahay. khaasatan waxay maaragtay dowladdu xoogga saaraysay dad badan oo milyanisa ayaa shaqooyinkii laga sii daayey oo kambaniyaasha ay ka sii daayeen. sidaas daraaddeed waxaa la keenay dhowr barnaamij oo loogu talagalay in arrintaa lagu yareeyo. midda ugu horeysa waxay ahayd in dadkii shaqooyinka ka dhumeen ay lacag maaragtay ay siiyaan si ay dadkii iskaga bixiyaan maaragtay noloshoodii ay u kabaan. tii qaybtii ku xigtana waxay ahayd waxay la yimaadeen 2 program oo kala duwan. aanba dhihi karno 3 program aan dhihi karno isdhinac socda. midka ugu horeeya waxa weeye si shaqaalihii loogu celiyo shaqooyinkii oo kambaniyaashii ay u yareeyaan waxaan loo yiraahdo shaqo kala dirista. waxaa loo ogolaaday kambaniyaashii kambaniga ay waxaan loo yaqaano payrollka ama shaqaalaha mushaarka la siiya uu u dhaxeeyo 120,000 ilaa 1 milyan iyo bar. waxaa loo ogolaaday inay ka qayb qaataan oo dowladdu ay kabto shaqaalaha 75% mushaarkii soo geli jiray
taas macnaheedu waxaa weeye kambanigiina wuxuu bixinayaa 25%. taas markaa waxay yaraynaysaa in dad badan shaqooyinkii laga sii daayo. intaa waxaa soo dheer waxaa dowladdu ay u ogolaatay kambaniyaashii ama waxaan loo yaqaano business ganacsiga yaryarka businesska small businesska la yiraahdo makhaayad hadday noqoto hadday dukaan noqoto hadday noqoto nin xirfadla oo suuqa mari jiray waxaa laga yaabaa inuu u ijaaran tahay xafiisyo waxaa laga yaabaa inuu warehouse u ijaaran yahay wax income oo soo gelayaana aysan jirin daklina uusan soo gelayn sidaas daraaddeed waxay samaysay dowladdii waxay u ogolaatay kambani kasta inuu qaato lacag 40,000 ah laakiin shuruudaha ku xiran lacagta qaadashadeeda waxaa ka mid ah kambanigii in uu kambanigaas kambani jira ahaa kasoo bilaabato 15 bishii March. waxaa kaleeto oo loo ogolaaday laga rabaa kambanigaas in uu yahay kambani canshuur bixin jiray ama registrationkiisii ay yaalaan hay-adda canshuuraha oo loo yaqaano Canada Revenue. marka taa waxay u ogolaanaysaa marka in kambanigii 40,000 markuu qaato lacagtaasna waxaa loo dhiibay bangiyada waaweyn ayaa loo dhiibay. qofka ganacsadaha wuxuu lacagta ka soo doonanayaa bangigiisa ayuu gelayaa online-kiisa waxuu application-kii buu la soo baxayaa ama arjigii lagu dalbanayay arjigaas wuxuu u dirsanayaa Revenue Canada markaasay lacagta waxay ku shubaysaa account-kii business-ka uu lahaa. so kambanigu waa inuu kambani business leeyahay waa inuu yahay kambani bangi iyo xiriir la leh waa inuu yahay kambani intaa soo jooga kasoo shaqaynaya. waaye labadaa program oo isdhexsan waaye marka labadaa program waad sheegtay sidii dadku ay ku dalban lahaayeen iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay. marka aad u fiiriso ganacsiga Soomaalida oo inta badan ganacsi yaryar ah ganacsi ku salaysan xoogiisa jaaliyadda Soomaalida iyo muslimiinta sidee uga faa'iideysan karaan barnaamijkan labadaba? horta barnaamijkan labada barnaamij waxaa kaliya oo ka faa'iideysan kara barnaamijka hadduu aan kasoo qaadno uu qofku leeyahay dukaan uu leeyahay ama hilib xalaal businessan yaryar oo anagoo aan haysan businesskii hadday leedahay koonto ku leedahay bangi ma aha koontadu inay noqoto koontadii qofka ownerka oo iskale businesska iskale waa inay noqotaa koonto uu leeyahay kambaniga hadduu xitaa taxi driver yahay laakiin taxi driverkaas oo waxa loo yaqaano qofka shakhsiga businesska uu leeyahay ama la yiraahdo afka qalaad sole proprietor la yiraahdo hadduu business account leeyahay qofkaas oo lacagtiisii ay geli jirtay accountka businesska uu ku shuban jiray ma aha inuu canshuur declare gareeyay iyo waxaas ma aha laakiin waa in uu leeyahay business account oo ku magacaaban businesska dakhliga soo geli jirana halkaas uu geli jiray qofkaas wuxuu xaq u yeelanayaa inuu doonto lacagtaa faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah 40,000 markuu qaato qofku sanadka ugu horeeya lagama rabo wax payment ah oo inuu soo bixiyo lagama rabo mar allaala markii sanadkaas uu dhammaadana hadduu lacagta oo dhan iska wada bixinayo waxaa loo dhaafayaa 25% ama $10,000 ayuu lacagta loo dhaafayaa. marka dad badan aad bay lacagta uga faa'iideysteen waxay u qaadanayaan ijaarkii bay ku bixinayaan qarashkii yaraa korontadii bay ku bixinayaan wixii lagu leeyahay wixii qarashahoo ku socday ayay ku kabanayaan awdaysaa ama ku kabaya. waayahay daawadayaal weli waxaad nala socotaan muuqaalka Soomaalida Canada oo aad ka daawanaysaan barteena Facebooka Soomaalida Canada. sidoo kale muuqaalka Soomaalida Canada waxaa toddobaad walba maalinta Axadda maanta oo kale ka dhageysan kartaan 12 aan iraahdo berri oo kale waa Sabti maanta maalinta ay tahay 12 ilaa iyo 1 duhurnimo xilliga Alberta
barnaamijyada aad halkan kala socotaanna qayb ayaad ka noqon kartaan hadday ahaan lahayd kan raadiyaha iyo kan soomaalida Canada maanta waxaa inoo marti ah Axmed Xundubey oo dhaqaaleyahana waqti dheerna kasoo shaqeynaya bangiyo kala duwan isla markaana aqoon gaara u leh qodobka aan ka hadlayna oo ah in dowladda Canada ay dhaqaale ku caawinayso ganacsiga iyo dadka hantida iskale marka haddii aad su'aal qabtaan ama aad fikir rabtaan inaad soo jeedisaan barnaamijka qayb ayaad ka noqon kartaan nala wadaaga aragtidiina ku saabsan Axmed Xundubey mar kale kusoo dhawow barnaamijka sida aad la socoto Soomaali badan ayaa gatay guryo sanadihii ugu dambeeyay dadka Soomaalida ee guryaha leh Calgary baa degantaana Edmonton ogaantay aad ayay u bateen 4 sano ee la soo dhaafay barnaamijkan maxaa ugu jira ayaga oo ay kaga faa'iideysan karaan jaa mahadsan tahay mar kale walaalkiis barnaamijkan dowladdu dhinaca guryaha xaggiisa waxba xoog ma aysan saarin laakiin bangiyadii ayay dowladdu la hadashay waxayna maaragtay ku qancisay bangiyadu inay dadkii shaqooyinkooda waayay dadka guryaha fadhiya oo mushaarkoodii ama uu kala yaraaday ama mushaarba helaynin ama waxaan la yidhahdo shaqadii laga diray oo waxaan loo yaqaano insuransiga employment insuransiga qaata in si dadkaasu ay u helaan waxa la yiraahdo maaragtay uusan cadaadis badani ka soo fuulin inay mortgage-koodii iyo paymentigii bankigu ka rabay kii baabuurka intaba si aysan xoog badan ugu soo fuulin waxay samaysay dowladdu waxay la hadashay bangiyadii qofkii arrintaas ay ku dhacdo wuxuu la hadlayaa bangigiisii bangiyadu waxay siinayaan wax la yiraahdo waxay ka dhaafayaan paymentigii ayaa wax loogu samaynayaa dib u dhigis wax la yiraahdo paymentigii dib loogu riixaya 6 bilood ayayna bixinayaan bangiyadu qofka dadka qaarkiis waa weydiisan karaan waa siinay also businessyada saas oo kaleeto bangiyada deynta ku lahaayeen waxaan siinay 6 bilood ayaa dib loogu riixayaa paymentigii ay maaragtay ay bixin lahaayeen taas marka dadkii waxay u masaabaxaysaa wixii yaraayo qofkii hadduu shaqadiisii dhumiyo bankii dowladdii kasoo galay inay reerkoodii ku ilaaliyaan oo aysan maaragtay wix yaraayo miiska reerka loo saarayo qutul daruuriga ahaa inaysan meesha ku gafin gaarigii paymentigiisa haddii laga rabay paymentigii inaysan maaragtay aysan creditkoodii inaysan ka xumaynin mortgage-ka haddii laga rabay mortgage-ka inuusan creditkiisa inuusan ka xumaynin marka taasna bangiyadaa sameeyey isku xilqaamay intaa waxaa dheer jaamac bangiyadii waxay kaloo sameeyeen credit cardka interestigiisa aad buu u badan yahay dadka aan iska bixinin isla markiiba ayadana 50% ayay ka dhimeen marka arrimahaas oo dhan waxay ka imaanayaan dhinaca bangiyada ka yimaadeen waa tahay daawadayaal barnaamijka qayb ayaad ka tihiin waad ku mahadsan tihiin salaamihiina iyo bogaadinta barnaamijka ubax iyo maxamed iyo ibrahim dhammaantiin soo dhawaada waadna ku mahadsan tihiin ubax waxay leedahay Canada waa dowlad ka shaqeysa danta dadka iyo dalka arrintaas maxaad ka dhihi lahayd waa ku mahadsantahay waa aragti weeye runta marka la fiiriyo wadamo Canada ka horeeyana waa jiraan marka la yiraahdo waxaan loo yaqaano social safety netka lagu yiraahdo afka qalaad marka la fiiriyo wadannada Scandinavian-ka Sweden iyo Denmark iyo waxyaabo badan oo hadda dowladdeena ay ku tallaabsatayna halkaasaa laga soo qaatay ama laga raacay ay ka mid tahay 70% in shaqaalaha 75% in shaqaalaha kambaniyasha mushaarka shaqaalaha loo kabo markii hore dowladdeenu arrintaas wax ka yar ayay soo bandhigtay arrintiina dib ayay iskugu noqotay markay aragtay wadamo badan inay saas sameeyeen laakiin marka loo fiiriyo maanta North America ama qaaradan waqooyiga America marka la fiiriyo waa arkaysaan waxa ka dhacaya waddanka Mareykanka
dadka Canadianku waa dad aad dowladooda u dhageysta, waa dad lagu yaqaano in aysan ahayn dad sharciyada jabiya, inaysan ahayn dad iska dhagatira awaamiirta wanaagsan oo ama waddanka lagu dhisayo waddaniyad gooniyahoo xamaasad gooniyahoo waddanka dadka ka dhalatayna waa jirtaa arrimahan. marka sida muuqata hadda dowladda hadda maanta maamulka haysaa aad bay arrimahan maaragtay ugu dadaashay, aad baa loo yareeyey dhaawacii uu geysan lahaa cudurkan xun adduunka ku faafay. haddana waxay u soo jeesteen kambaniyaashii waaweynaa oo annaga waa ogtihiin gobolkan aan degannahay Alberta, dhaqaalahanagu wuxuu ku xiran yahay waxaan loo yaqaano resourceska ama khayraadka dhulka laga soo bixiyo oo u badan gaaska iyo oilka u badan. haddana waxay usoo jeesteen inay maaragtay kambaniyadaas oo dowladdu shalay waxay soo bandhigtay qorshe lagu abuurayo shaqooyin ama lagu dhiirigelinayo oo lacag gaaraysa 1,700,000 ayay maaragtay in looga shaqeeyo ceelashii horeeto oo petroolka laga qodayo hadeertaan iska ahaa wax aan la isticmaalin si loo nadiifiyo ceelashaas oo kaleeto. waaya axmed dubey haddii aan ku noqono qaybtii hore ee lacagta dowladda ay ganacsiga ku kabaysay, waxaad sheegtay lacag 40,000 oo ay dadku dalban karaan haddii ay iska bixiyaan laga yaabo 10,000 ama 25% in loo daayo adayba waqtiga loogu talagalay ku dhameeyaan. lacagtaas dalbashadeeda dad badan oo waxaa jiro saad carabka ku dhufatay ganacsiyada qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuu accountkiisii isticmaalayay. marka tusaale ahaan haddii ganacsiga dadka ay fiirinayaan dhaqaalaha soo galay, maxaa ka mid a waxyaabaha ay isticmaali karaan? mushaaradii ay bixinayeen, lacagta ayaga usoo haraysay, iyo dhaqaalihii ku baxayay ganacsiga in la wado. waxyaabaha ay dadku u isticmaali karaan qarash ahaan inuu soo saarayay ganacsigooda maxaa ka mid noqon kara? aan dib ugu noqono jaamac, ma waxaad ka hadlaysaa kambaniyaasha mise lacagta laftigeeda ka hadlaysaa? dadku maxay u isticmaali karaan? saasaan kambaniyaasha waan u imaanaynaa waxay u isticmaali karaan. waxna waad ka taabatay. shirkaddu shuruudii ahayd 25,000 iyo 20,000 waxay ahayd lacag ah inay sameysay markii hore si ay arrintani ugu suurta gashay inay wax ka dalbato. lacagtaasi xagee ayaa ay waxyaabaha ay tusaale ahaan u isticmaali karaan qarashka ay shirkaddu samaysay? ma lacag usoo hartayba, ma lacag soo gashay oo ay isticmaaleenba? maxaa ka mid ah? aan kala qaadno. marka mid lacagta 75% waxa la kabayo oo dowladdu kabayso waxa weeye waxa loo yaqaano mushaarooyinka shaqaalaha kambanigu siinayay. kambanigaas marka waxaa la rabaa mushaarkii payrollkiisa waxa afqalaad loo yaqaano mushaarka uu bixiyo sanadkii inay 20,000 iyo milyan iyo bar inay u dhaxayso. markaasuu kambanigaas wuxuu u noqonayaa ayuu u noqonayaa inuu maaragtay arrintaas dalban karaa lacagtaas inuu dalban karo. taas waa pointiga weeye. midda kale waa midda 40,000 ah oo loogu talagalay in lagu kabo waxyaabihii kharashaadkii kambaniga ku socday laftigiisa oo ownerka accountkiisa businesska dowladdu ku deposit garaynaysaa. lacagtaas wuxuu u isticmaalayaa ijaar hadduu bixinaya, hadduu koronto bixinaya, hadduu wax waxaynaya, hadday wax ku taagnaayeen waxaasuu iskaga bixinaya. labada lacagood marka saasay u kala qaybsan yihiin. qofku marka haddii aadan mushaarkii aan ka soo qaadin qof nin Soomaaliya oo dukaan hilib xalaal haystay, 3 qof 4 qof oo shaqaalaha u shaqaynaysay, lacagtaas haddaysan ka register garaysnayn mushaarka uu bixinayo, hadduusan canshuurtii waxaan loo yaqaano Canada pensionkii, employment insuranceigii hadduusan ka bixin jirin oo qofka jeebka ugu shubi jiray ma tirsana lacagtaas. marka dad badan oo community-ga naga ka mid ah oo isticmaala waxa loo yaqaano businesska
informalka ah u shaqeeya kama faa'iidi karaan programkaas, kama faa'iidaysan karaan. laakiin qofku hadduu qofka mushaar siiyo, hadduu paycheckgiisa siiyo, canshuurtii uu ku declare gareeyo, waxaasoo dhan markaa xaq buu u yeelanaya inuu lacagtaa yidhaahdo 4 qof baa ii shaqaysa 25,000 siiyaa sanadkii. 25,000 ma badna markaa fiirisid, 4 qof oo part time xitaa waa gaaraysaa 20,000. marka qofkaas wuxuu yeelanayaa inuu markaas uu dalbado oo yidhaahdo barnaamijkaas intaasan siiyaa, lacagtu waxay ka imaanaysaa Canada Revenue. Canada Revenue waa hay-adda canshuurihii iyo wixii kamaniyaashu bixiyaan iyo waxa dadka bixiyaan maamusho wey. waaya dhinaca su-aalahan u wareegaynaa. su-aasha koowaad, lacagta mortgage-ka iyo wixii la midka ee 6 bilood dib loo dhigay, ma laga yaabaa hadhow in la yiraahdo in la bixiyo iyadoo dulsaar aad u sarreeyo lagu celinayo? yes, lacagtaas waa la bixinayaa, laakiinse bangigu waxay samaynayaan lacagtaa 6 bilood ay dib kaaga riixeen. hadduu mortgage-kaagii 20 sano ku dhammaan lahaa, 20kii sano 6 bilood oo kale taa ku darsamaysa, lacagta waqtigii loogugu talagalay ku dhammayn maysa. laakiin qarashaad zaa'idaha oo ama wixii lagugula heshiiyey oo contracta heshiiska bangiga inkaga dhexeeyay ma bedelayso, waxba kama bedelayso. arrinta keliya oo dadku la rabo inay ogaadaan waxa weeye lacagtan bangigu ma dhaafin, lacagtan dib baa lagugu riixay. interestigii iyo wixii ay dulsaartii ay kaa qaadan jireenna kugu kordhin mayaan, laakiinse waxay samaynaysaa inta lacagtii dulsaartii kugu baaqatay dib baa uga daraysaa, laakiin wixii aad bixin jirtay isbedeli mayaan. marka waxaa laga yaabaa haddaan arrintaas aad si fiican hoos u kala dhigdhigo in $1,500 qofku bixiyo ka soo qaad. $1,500 $1,000 waxay aadi jirtay lacagtii uu bangiga ka daynsaday oo lafaha lacagta loo yaqaan ayay aadi jirtay. $500na ayagaa u qaadan jiray wixii dulsaartoodii waxooda. marka 6 bilood ay kugu bilaabato oo 6 bilood u dhammaato qofka, lacagtii dulsaarta ahayd aadi jirtay oo 500 ahayd waxaa laga yaabaa inay 700 noqoto. lacagtii lafaha ahayd oo bangiga uu qofku ka qaatayna 800 inay aado. oo taa waxay dib u dhigaysaa bixintii lacagta aad bixinaysay. su-aasha markii la dabagalana waa haabay noqonaysaa. 200 baa waxay raacaysaa dhinacii lacagtii lafaha aadaysayna way yaraanaysaa. marka lacagta dulsaartuna waa badanaysaa, laakiin qofkii kama bedelaysa jaamacow. qofkii 1,500 bixin jiru weli bixinaya, laakiin waqtigoon bay ku dheeraanaya. waqtigii baa ku dheeraanaya. waayahay axmed, aad baa umahadsan tahay. su-aal kale ayaa jirto. su-aashaas ubax waxay tiri meeqa mar ayaa la dalban karaa lacagaha la dalbanayo? ma hal marba mise waa hadday wax si kaa noqdaan waad ku noqon kartaa? maya, lacagta waa ku noqon kartaa ilaa inta emergency-ga hadda laga baxayo 4 bilood ayay qiyaastii, marka laga reebo lacagta 40,000. lacagta 40,000 waa hal mar lacag la siinayo businesska, laakiin lacagta mushaarka shaqaalaha lagu kabayo oo kaleeto ilaa inta emergency-gan la qaadayo oo qofkii businesskiisii uu ku dadkii loo furayo inay business kusoo noqdaan muddo 4 bilood waa la wadayaa lacagtaas. haddii ay bishii hore kusoo dhaaftay 3 kaleetaad wadi doontaa. waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan muuqaalka Soomaalida Canada oo aad ka daawanaysaan barteena Facebooka ee Soomaalida Canada. barnaamijyada Soomaalida Canada iyo muuqaalka uu ka mid yahay waxaad kala socon kartaan dhinaca raadiyaha oo asagana Soomaalida Canada ah axad kasta 12 ilaa 1 88.5 FM iyo cjsr.com ayaad ka daawan kartaan. inta aan hawada ku jirno aad raadiyaha kala socon kartaan. madasha furanna waa barteena YouTube-ka, halkaas ayaad wixii videoya oo barnaamijkan uu ka mid yahay ka daawan kartaan. waxaa sidoo kale aad nagala socon kartaan podbean.com oo podcasting ah. Soomaalida Canada ayaad isagana ku raadinaysaan. barnaamijyadaas oo dhan
waxaan kusoo qaadanaynaa mawduucyo kala duwan ha moogaanina toddobaadkii 6 maalmood ayaad la socon kartaan barnaamijyada Soomaalida Canada iyo madasha furan labadaba barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa dhaqaalaha ay dowladda Canada ku caawinayso ganacsatada waxaana noogu martay dhaqaalayahan Axmed Xundubey oo isagu waqti dheer bangiyo kala duwan ka soo shaqeynayay isla markaana wali hawlahaasi ka shaqeeya aqoon iyo ogaal dheeri ah u leh Axmed mar kale adiga oo maadsan waxaan ku noqonaynaa su'aashan ma u malaynayo in mawduuceena maanta uu quseeyo laakiin daawadaha inaad uga jawaabi kartaa ayaan jeclahay haddaan sharci haysan ma qaadan karaa lacagta dadka la siinayo waa lacagta shakhsiyaadka ay dowladda Canada dadku ku caawinayso ayuu yidhi Ibrahim lacagtan horta sharci iyo sharci la'aan laguma xirin qofku hadduu waddanka ka shaqeeyo oo shaqadii ay soo geli jirtay lacag ama uu ku leeyahay uu canshuur hadda ka hor fayl gareeyay dad badan oo waxaa jira sharciyadii sugaya laakiin warqaddii shaqada haysta sharciga marka la sameynayay arrintan ma aysan kala saarin oo waxyaabo badan oo waxaa jira maalin kasta dib looga darayo oo dib laga saxayo laakiinse hadduu qofku uu fayl ku leeyahay hay-adda canshuuraha Canada ama uu haysto warqaddii shaqada dadka loo yaqaano waa shaqaysan karaa laakiin waddankii weli ma aysan noqonin waxa loo deganaansho kuma laha laakiin waa shaqaystan wax loo geli dowladdu inay shaqaysato qofkaasu dadka Canadianka oo sharciyada waddanka ku leh waxba badan kama duwana laakiin waa inuu fayl ku leeyahay oo canshuur xareeyay oo shaqo revenue Canada uu ka furtaa account-kii uu ka furtaa oo uu qofkaas soo geli jirtay ama canshuur bixin jiray ama uu leeyahay dadka laakiin hadduu qofkii ku xiran yahay adeegan dadka lagu caawiyo ama waxaan loo yaqaano dadka lagu kabo oo dowladdu ay bixiso ama gobolladu ay bixiyaan qofkaas xaq u yeelan maayo sababtoo ah qofkaas wax dakhli ah oo ka dhumay oo shaqo kusoo geli jiray ma jiraan laakiin hadduu qofku shaqaysanayay oo uusan qaadanin waxaan la yiraahdo Soomaalida cayrta ay u taqaano uusan cayrtaas ku ahayn uusan ku xirnayn xaq uu yeelan karaa qofku inuu dalbado waxaana arrintaas go'aankeeda ugu dambeeya iskale hay-adda canshuuraha waddanka Revenue Canada la yiraahdo gabagabadii ayaan ku sii siqaynaa marka haddii aan fiirino dadka ganacsatada dabcan qof kasta oo ganacsada sida aad sheegtay bangi buu xiriir la leeyahay ama akoon shakhsi ah ha isticmaala ama akoon ganacsi oo ugu talagalay ganacsigiisa ha isticmaalee marka ay dalbanayaan ama ay u baahdaan arrintan macluumaadkeeda inay si dhaba u ogaadaan maxaad kula talin lahayd inay sameeyaan midda ugu horeysa community-ganagana arrintaas waa tala ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa kuwa ka shaqaysta xirfadaha oo iskood u shaqaysta iyagu in ay horta shaqada marka ay shaqaysanayaan inay bangiyada ka furtaan magacooda ayay business account ku furan karaan inay horta ku furtaan taas waa mid bangigaaga haddii aad website-kiisa gashid oo online-ka aad xiriir la leedahay arrintaas meeshaasi kaaga iyagaa kugu xiraya isla markiiba halkaasaad ka helaysaa meeshii aad kala xiriiraysay waxaad kaleeto oo geli kartaa oo ay geli karaan ganacsatada iyo dadka businesska ahu Revenue Canada website-keeda ayay geli karaan website-kaas waxay kala sheegaysaa businesska kii loogu talagalay kii indigenouska loogu talagalay kii loogu talagalay dadka shakhsiyaadka qaybta businesska ayaad aadaysaa shuruudihii iyo wixii ku xirnaay baa arkaysaa meeshii loogu talagalay informationkii baad buuxinaysaa markaad aad macluumaadkii lagaa rabay buuxisid waxaa kuu soo baxaysa in aad u tahay arrintaas inaad xaq u leedahay inaadan xaq u lahayn waa tahay dadka waxaa laga yaabaa inay timaado aragti ah inay yidhaahdaan arrintani malaha waxaan u baahan karaa fikir labaad oo ama bangigayga ka duwan ama Revenue Canada ka duwan dadka qaarkoodna in ay ama
bangigooda sidii ay wax loogu sheegay ay ama ku kalsoonaan waayaan ama ku adkaato ama website-ka Revenue Canada oo aad u adag fahankiisa run ahaantii oo luqad ganacsi iyo shaqo ay ku qoran tahay maxaad qofkii isleh wuxuu u baahan yahay caawimaad intaan ka dheer uu samayn karaa hadday ahaan lahayd inuu shakhsiyaad Soomaali ah oo ganacsi dhaqaalaha ku saabsan uu aado ama meel kale uu si kale uu u helo fikrad labaad oo caawinaysa aragtidiisa dad badan oo Soomaaliya waxaa jira ka shaqeeya canshuuraha ka shaqeeya waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo bangiyada ka shaqeeya waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo aqoon yahana waxaan kula talinayaa qof kasta inuu qofkii markaas uu isleeyahay arrintaas waa kaaga dhaganugul yahay inay la xiriiraan khaasatan dadka oo arrimahaas aad ugala talin kara businesska waa dadka u sameeya xisaabaadka u sameeya dadka xisaabaadka u sameeya inay la xiriiraan oo yiraahdaan war arrintanaan rabaa bal inaan ku jiro inaan xaq u leeyahay arrintan ila fiiri waa arrintaas waxaan kula talinayaa dadka u sameeya xisaabaadka ama dadka loo yaqaano accountantiga oo xisaabaadkooda sameeya ayay uga maarmi karaan bangiga sababtoo qofkaas waa qofka og waxa soo gala iyo waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa ay bixiyaan iyo meesha ay canshuurta ku bixiyaan marmarka qaarkoodna waxay leeyihiin in ay qofkaas ayagoo matalaya inay Revenue Canada website-keeda intay galaan information-ka ay rabaan xitaa uga soo bixiyaan marka taasaan kula talinayaa dadka haddii qof shakhsiya uu jiro oo arrimahaas ku haysatana adigoo kaleeto jaamaca community-ga laga dhex yaqaana waa ku xiri kartaa dad kaleeto shakhsiyaadaha oo arrimahaas u dhoon daloola ama meesha community-gooda ay ka heli karaan waa tahay Axmed Xundubey gabagabadii ayaan joognaa wax kale oo aad ku darayso Soomaalida la wadaagaysa dadka Soomaalida waxaan kaliya aan leeyahay maaragtay qof kasta cudurkan maanta ka jira waddanka adduunka dhan caafimaad buu u badan yahay taxadar gooniyaha inaan wada qaadano kulligeen oo mas'uuliyad iska saarno waxa dawladdu soo saartay in aan amarada dawladdu soo saartay u hoggaansano community-ganaga aad bay ugu dhibaatoodeen qurbaha inkastoo reer Canada aan aad ugu maaragtay mahad celinayo sida wanaagsan oo maaragtay ay arrimahan maaragtay u wajaheen waana idin salaamaya sidoo kale waan ku salaamaynaa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga waxaa kale oo aan u mahad celinayaa daawadayaasha nagala soo qayb galay hadday ahaan lahaayeen kuwa barnaamijka ka qayb qaatay ee su'aalaha soo jeediyey salaanta iyo bogaadinta noo soo jeediyey iyo kuwa daawashada kaliya nagala soo qayb galay waa barnaamijkii muuqaalka Soomaalida Canada maanta waxaan kaga hadlaynay dhaqaalaha dawladda Canada ay ku caawinayso ganacsiga iyo dadka hantida leh Axmed Xundubey oo dhaqaalayahana reer Calgary ayaa nagala qayb galay mar kale aad baan idinkaga mahad celinaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu